golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xubnaha ka socda hay-adaha UN-ka iyo kuwa kaleeto ee caalamiga ah, dhallinyarada dhammaan, wasalaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida la sheegay, waqtigu aad buu ciriir u ahaa, laakiin shirkan maanta kama soo qayb gelina waa shirkay, maxaa yeelay dhallinyarada ka mid ah ruuxa dhaysan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka baaqan oon imaado, waayo waa shir ana muhiimi ah, Puntland muhiimi ah. Waxaa la isku waafaqsan yahay tirada badan ee dadka Soomaalida, gaar ahaan Puntland, 77% wax ka badan inay dhallinyaro yihiin. Marka dowladda Puntland waxa ay ka shaqaynayso 77% waa dhallinyaro, iyagay ka shaqaynaysaa horumarkooda iyo mustaqbalkooda. Waxaad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee Puntland ay ku faanayso oo amniga ah cidda haysa waa dhallinyaro. Ciidamadeenu waa dhallinyaro, shaqaalaha dhallinyaray u badan yihiin, xarumaha wax soo saarka dadka ka shaqeeya waa dhallinyaro. Dhallinyaradu inta meelahan joogjoogto hay-adaha la shaqaysa ma aha, dadkao dhan baa dhallinyaro ah. Kuwa xoolaha dhaqaya waa dhallinyaro, kuwa khayraadkii kalluunka soo saaray waa dhallinyaro. Waxaasoo dhan marka waa wax u baahan in siyaasad midaysan oo dheeli jiran oo kabaysa dhinacyada dhallinyaradu ay joogaan oo dhan inay ku wajahnaato waxyaabaha hadda ay haystaan waxa lagu kordhinayo. Sidoo kale dhallinyarada marxaladan waxa la soo gudboonaatay marxalad aad u adag oo runtii awal dhaqan xum ahayd, laakiin hadda ceeb badan ah oo kufsi aan loo meeldayin oo wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayn oo inta samaynaysa ay dhallinyaro u badan tahay amaba ay wadataa. Runtii waxaan isleeyahay arrinta ku saabsan dhallinyarada inay dib u eegid u baahan tahay waa xaqiiqo jirta. Waxaan u baahannahay dib u eegiddu inaysan noqon base hadda mashaariicda hay-aduhu hayaan, laakiin waxaa la rabaa dib u eegid saxa oo ah waxa annaga naga khaldan. Waxaas naga khaldan waxaa la rabaa si saxa in loo eego, si saxa go'aano looga soo saaro muhiimadda waxaas dhaqangalkooda waqtigan u deynayna, ama dowladda fulin doonta, ama cid baa naga caawin doonta, ama annagaas ku tashan doona. Waxaad og tihiin dhowr beri ka hor halka waxaa ka dhacay shirka kalluumaysatada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay shirkaas dhammaantiis ciddii qabanqaabisay iyo intuu socdaba inay noqotay ganacsatadii Soomaaliyeed ee Puntland cid wax ku caawintay ma leh, marka wax diidaya ma leh shirarka horumarineed iyo howlahooda dhallinyaradu inay iyagu qabsan karaan. Maxaa yeelay dhallinyaradu kulligood ma aha kuwa teenage-ka oo iskuullada dhigta oo aan maaragtay dakhliga lahayn. Dakhliga dalka dhallinyara haysa dadka shaqaysta waa iyaga, dadka wax soo saara waa iyaga, dadka dad ku tiirsan waa iyaga. Marka inay arrimahooda ka shaqeeyaan wax u diidaya ma leh. Waxaan rajaynayaa fahamka dhallinyarada iyo siday u shaqaynaysa in wax laga bedelo. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay in facilities-ka waxyaabaha ama meelaha dhallinyaradu ku kulmaan inay aada u liitaan, oo markii garoomadii iyo sports-kii uu hoos u dhacay ay noqotay meelaha ay ku kulmaan marfisyadii iyo meelo ka liita oo inta badan u horseeda qofka dhallinyarada inuu nolosha ka dhaco ama mukhaadaraad barto ama dhaqanno xumo kaleeto barto. Waxaa kaloo aada uga xumahay iskuulladu iyo jaamacaduhu markay soo baxaan ardadu inaan loo diyaarin waxa ay baranayaan iyo waxay ku shaqayn lahaayeen, iyadoo dalkii runtii shaqaale loo baahan yahay. Maalin walba waxaa dalka la keenaa dad shaqaale ah oo la rabo inay ka shaqeeyaan. Dhallinyaradeenna waa shaqala'da, waxyaabaha aan isqaban karin bay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay siyaasad cad in laga yeesho waxa dhallinyarada baranayaan iyo caqabadaha haysta sidii looga gudbi lahaa. Waxaa maalmahan mar la tusiyey clip, ma BBC-da sheegtay ma garanayo, reer laga wareysanayo wiilkoodii oo furtay meel doobiya jigjig ahayd baan u malaynaya, oo islaantii uu qabay iyo hooyadiis iyo reerkii oo dhanba wax dhintay ay ka soo qaadeen.
runtii waxaad moodaa dadku magaalooyinka waa la iska soo galo dharkii magaalo waa la iska sitaaye weli wax badan baa dhiman baan u malaynaya. Aqoontu haddaysan fahamka iyo garashadaysa wax ka qabanayn anu waxay qabanaysaan garan lahay ya ustaad maxamed waa fadhiya khubaradii tacliinta marka waxaan isleeyahay dad fara badan oo education ka shaqeeya meesha ah productionka youthka laga soo saaro waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Maalin kasta waxaa la yidhahdaa vocational training baa la furaya oo hay-ado lacag looga qaataa. Qaarkood waa iska xirmeen, qaarkood markii la dhisay wax kalaa lagu qabsaday, qaar waxaan ogaahay ari baa lagu xaraystay xataa. Ya vocational training aan shaqeyn oo wax kale lagu qabsado waa Puntland ku jira. Marka dhallinyaradu waa soo bandhigaysaa baahiyaha marka ay isleeyihiin mashruuc waa lagu helayaa, laakiin muku camaar falayaan balambar lama hayo, electrician lama hayo, dadkii xirfadda lahaa lama hayo. Waa nasiib darro in dibadaha laga keeno dadkii xirfadda samayn lahaa. Hadda intaan maqnaa waan soo noqday maalin dhaweyd madaxtooyada waxaan arkay jardiiniyada wax la hagaajinaya, misena Pakistani ayaa ku dhex wareegaya ka shaqaynaya. Is a shock real. Pakistan baa ka shaqaynaysa. Dhallinyaradiina waa shaqo la'aadahay baa la yidhi, maxaa yeelay contractorkii dadka shaqada uu haysto waa dad Pakistaniyiin iyo Hindi iyo dad la mid ah. Marka runtii waxay u baahan tahay siyaasadda in si fiican loo qeexo. Maaha siyaasaddu ku salaysan based on project, taas dalkan dan uma aha. Runtaa inii sheegaya, dalkan waa jiray iyadoo hay-ada aysan caawin waana jiri doonaa iyagoo isku filan ilaahay idankiis, laakiin waxaa la rabaa dadkiisu inay u soo jeedistaan siday dalkan u horumarin lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ka soo baxdo arrimo isku dheelitiran oo dhinacna aan ka tegin, dhinaca sportska, dhinaca wax soo saarka, iyo in la horumariyo oo la hufo dhinaca entertainmentiga ruuxadeeda, inaan la dhuundhuumadaan macna sameyan mayse. Waxaa la rabaa dhallinyaradu meelo ay ku caawiyaan oo laakiin ku habboon xaaladeenna iyo dhaqankeenna laga maarmi maayo. Marka waxaan rabaa inay wada socodka dalka inuu isu dheelitirnaado. Raggan gabdhaha yaryar ku waashana cudurkaas in la wadbaadi goob u baahan yahay. Dadka aan leenahay aan horumarino haddayba yihiin dad jiran, horta aan daaweyno bal horta dhallinyaradii hadday jirtay waaba dhib kaleeto iyadana aan malaynayn. Marka wasaaradaha waxaan leeyahay caafimaadkii dhallinyaradu waa joogaane, arrimahan baaritaani u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inta jirana ilaahay caafiyo. Inta runtii hallowdayna ilaahay soo hanuuniyo oo dadkoodii dilaayo qarxinaayo oo weliba waxaa nasiib darro ah xogaha aan helayno dhallinyarada u badan ee wax qarxinaayo ee wax dilaayo waa dhallinyaro aada u yaryar oo maskaxda laga xaday. Waa nasiib darro in nin fidnaysan oo gadaal fadhiyan oo intuu caruurti soo diro uu yidhaahdo idinku isdila, isna uu istaagan yahay oo gadaal fadhiyo. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas ku saabsan xag jirnimada oo dhaqan insaan maaha marka diinta laga tagaba. Bini aadamku noloshiisu waa balanced, waa dheelitiranta. Hadday dhinac waxaad gudubto qofka noloshiisa halis bay gelaysaa. Markaan waxaan qabaa arrimahaas aada looga taxadaro. Dhallinyaradu waxaan rajaynayaa si dhab ah howlaha aan hayno aan hoos u eegno. Xukuumad ahaan, wasaarad ahaan, waxaan ballan qaadaynaa ilaahay idankiis inaan qayb weyn ka qaadan doono horumarinta dhallinyarada. Waxaan rabnaa naadiyada sports oo culays badan uu wajahay siyaasaddaas weli daraasi ku socota inaan u wareejino wasaaradaha dowladdu inay naadiyada yeeshaan si aysan u liicin. Waxaan rajaynaynaa tartanno sports oo kala duwan oo Puntland ay caan ku noqoto in aan abuurno. Waad ogtihiin maanta industry-ga maxaa la yidhahdaa sportsku wuxuu noqday wax la kala macaasho soomaa adduunka ya. Marka hadda idinka hadda intaan wax nin raadinayno kuwo inay iga soo baxaan hadhowsi annagana aan ku faarno
lacag fara badanna dalka uu soo hoyo la gato soo lama rabo in la sameeyo naftirkeeda ya hadda dalalka dadka sportska caan ka noqday dalkooda wax badan bay ka bedeleen dhaqaalaha reerkooda geliyaan ma arinta waxa kan dibadaha laga sheegaa wax caadi maaha marka waxaa hay-adaha ka rabnaba hal nin oo cayaaryahan aan siin lahaa marka inaan siyaasadda bedelno hal nin haddaan sameyno uu sanadkii dhowr boqol oo milyan na siiyo horumarka aan tabanayn oo dhanba meeshu waa naga hagaagi lahaa marka waxaan isleeyahay aada xoogaa loo saaro arrimahaas waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu